shirkaas oo aanu rabno inaanu baaq uga diro colaadda ka taagan saaxmeegaag iyo sangajabiye inta u dhexaysa. Waxaan ugu baaqaynaa dadkaas ehelka ah oo deriska ah oo dhalinyada ah oo halkaa ku dagaalamaya oo sida xogta aan ku hayno saakay dagaal culusi halkaas ka socdo in la joojiyo dagaalkaas. Dagaalkaasi waa dagaal aan sinaba sax ku ahayn. Dadkaas ehelka ah oo wada deganna aan runtii ku habboonayn in colaad intaa la-eg dhexdooda ay ka dhacdo. Arrintaasi mudday soo socotay, waa lagu jiray isimadii arrintaas qaybta ka ahaana hadda waa fadhiyaan qaarkood. Waxaan ugu baaqaynaa mar kale oo ku celcelinaynaa ha la joojiyo dagaalka. Dowladda iyadana waxaan leenahay arrintaas culayska la-eg ha saadho, ciidama ha loo diro, wafuud ha loo diro, ha laga qayb qaato arrin dabkaas baxaya in la damiyo. Annaguna wixii nooga aadan sidii loo yiriba haddii Ilaahay idmo diyaar baan u nahay, laakiin waxaa loo baahan yahay xabadda dhacaysa in la joojiyo oo labada dhinac waxgaradkooda, isimadooda, culimadooda inay u horbaxaan hawsha oo joojiyaan dagaalka, kabacdina laysugu tago sidii loo xallin lahaa wixii ay khilaafka colaadaasi ay sababtayna wax laysaga odhan lahaa haddii Ilaahay idmo oo loo dhammayn lahaa. Intaasaan xoojinaynaa haddii Ilaahay idmo. Maanta oo bishu tahay maalintii labaad, bishii koowaad sanadka 2020-ka, waxaan halkan ka direynaa baaq xabad joojin. Baaqaasoo u direyno dadka walaalaha ah, maxaa la yiraahdaa, ku dagaalamaya dagaalka aan ka naxnay, aan loo baahnayn aagga saxmeegaag iyo sangajabiye aaggaas, halkaas oo dhibaato weyn ka dhacday, horeyn uga dhacday, haddana dhibaatada sii socoto. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay ha la joojiyo dagaalkaas, xabad joojin degdeg ah, islamarkaan ah ha laga gaaro. Waxaanan leenahay haddii Alla yiri, annaguna degdegna cidna usoo direynaa dadkeenna, maxaa la yiraahdaa, isimadii hore halka u joogay oo hawsha hayay iyo isimada nagu soo yimi ee ka yimi gobollada Budug iyo maxaa la yiraahdaa Sanaag. Markii dagaalkii halka ka dhacay oo ogtihiin dhibaatada uu geystay iyo magaaladii madaxda maxaa la yiraahdaa xagga dhinaca dhaqaalaha ahaa oo dadka ku wada noolaayeen inuu dadka ka barakiciyey, arrintaas ayaa ku jirtay oo runtii maalintii markii hore maahan, markii hore tan imaan lahayn, waa u soo soconay. Marka waxaan leenahay dagaalka joojiya, xabad joojid degdega oo rasmi ah la sameeyo, hana la ka warsugo dowladdana. Waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay, ciidan baa markii hore la yiri waa ku dhex jiray, waa ka baxay, maaqaan sababta uga baxay, ciidan weyn hala dhex dhigo, ciidan weyn laba magaalada garow dhexdeeda waqtideeda weeyahay, ciidan weyn hala dhex dhigo oo nabadayn ah, wixii ka bacdiyana wixii oo go'aamana markaas waxaa gaaraya. Haddii Alla yiri isimada sida awalba u gaari jireen oo maxaa la yiraahdaa kan iyo kuwa kale ka daran bay u gaari jireen, bay u gaarayaan. Intaasaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo baaqan xabad joojinta, inuu intii dhimateena u naxariisto, inta dhimateen inta noolna
umboga dayo ilaah ka baryeena anagana inuu naga daba naxariisto wabillaahi tawfiiq bismillaahi raxmaani raxiim sidii simada hore sheegeen waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha ku dagaalamaya saaxmeegaag waxaan ka codsanaynaa inay xabadda joojiyaan waa dad walaalo ah waxaan baaq ugu diraynaa inay xabadda joojiyaan arrintana nabadgelyo lagu soo dabaalo ilaahayna hau naxariisto wixii dhintay wixii dhaawacana ilaahay ha booga dhayo inta noolla waxaan u rajaynaynaa nabad iyo wada noolaansho inay ku wada noolaadaan baaq ballaaran baan usoo jeedaynaa oo xabad joojina dadka walaalaha oo dhibaatadu dhex martay waxaan ka codsanaynaa inay nabadgelyo arrintaa ku soo dabaalaan lana isugu yimaado hareerahana la iska taago wixii waxgaradana sida odayaashii hore isimadii hore sheegeen waa loo isugu imanayaa marka walaalayaal waxaan idinka codsanaynaa in xabadda la joojiyo dowladduna inay ka qayb qaadato sidii markii horeba uga qayb qaadato si xooggan inay uga qayb qaadato ciidamo loo dhexdhigo nabadeed labadaa beelood walaalaha si laisugu soo gaaro arrinkaa isaga ah iyagana codsiga iyo baaqaas aan u diraynaa inay xabad joojin sameeyaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu siday u sheegeen isimadu waxaan maanta isugu nimi kulan aanu rabno inaanu kala hadalno dadka dhibaatadu ku dhex marayso deegaanka saaxmeygaag iyo sangajabiye waxaan u soo jeedinaynaa dadka walaalaha ah oo dhibaatadaasi baaxadda weyn ay ku dhex marayso deegaanka inay si shuruud la'aana u joojiyaan dhibaatada iyo dagaalka meeshaa ka jira waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo waxaan leenahay waa inaynu garanaa waqtiga aynu ku jirno abaarta iyo dhibta jidha waxaan ilaahay idinka baryaynaa inaad wogiina burcadu sumariyo dhibtaa iyo fitantaa jidhana ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga damiyo waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku baaqaynaa hawshaas iyo dhibtaa meeshaa ka jidha waxgaradka deegaanka joogana inay arrinkaa u guntadaan dadka ay dhex maraysaana inay hawshaa iyo dhibtaa ka waantoobaan insha allah annaguna diyaar waxaan u nahay inaanu ama cid aanu soo dirno ama kulligay aan wada nimaanno insha allah waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba fitanta iyo dhibtaas ha la joojiyo baaqayagu intaas un weeye hadaa wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullah